Aatona qadada ina maanta markaan soo diyaarinay saanay u ekaatay. Xagga waxaan ku haysanaa cabitaankeena laba nooc ah. Intana waxaan ku haysanaa baastadii, chipsigii iyo suuga la isku daray waxaana waa basbaas keenay. Kusoo dhawaada channelku waa channelkeeni, gabadha waa gabadheeni, gacmo furan iyo qalbi furan. Kusoo dhawaada insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midlaha waxaan samaysanaynaa baasta yaroo fudud. Intaan ku haysano biyaan karkarinay. Intaan ku haysano cusba. Waxaan ku darsanay maraq hala suugada xaggan waxaan ku darnay cusba kale. Waxaan ku darayna toon. Waxaan ku darsanayna toon. Hilib konsaa shiilan waxaan ku darayna yaan shishiid. Yaan shishiid dabaatana saanay u eg tahay. Waxaas waa toonti hadda waxaan la qaadada kusoo qaaday qaadada toon lahaad aka waxaan ku darsanaynaa xawaash waxaan ku darayaynaa maraq maaji waxaan ku darsanaynaa huruud darsanaynaa barada intan waxaan ku shiilanaynaa barada biyana baastada inoo soo kare intaasoo samaynaynaa baastada shiiladii intaasaa ka rarnay mushkiilaha afkeeda karinay barbarooniga waxaan ku darayna suugada suugadeena waa diyaar haatana baastadeena waa karinay intana waa baradadeena ugu shiilmayso suugadeena qoraxdaas ay noogu kartay ammo qoraxdaas ay diyaar ku noqotay waxaan soo diyaarinay chipsigeena haddana baastada soo guraynaa baastadeena waatana waanu diyaar haddana saxanka kusoo guraynaa waatana baastadaani markaa soo diyaarsanay saana way kaatay maasha allah tabaarakallah waxaa geeskii waa basbaaskii kusoo dhawaada walaalahayga